daawade anigu waan Saliin Maxamed ku soo dhawow warka mustaqbal qodobada aad ku daawan doonto waxa kamid ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo xubno ka tirsan wasiirada Soomaaliya oo Muqdisho uga qayb galay shirka wada tashiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee dalka madaxweynaha Soomaaliya oo ugu baaqay qaar kamid ah madaxda dawlad goboleedyada dalka inay soo dhameystiraan guddiga doorashooyinka iyo Jubbaland oo sheegtay in shuruudo adag ay ku xiran tahay in doorasho ay ka dhacdo deegaanadeeda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo shir gudoomiyay kulan looga hadlay dardargelinta iyo adkeynta amniga dekada Muqdisho iyo warka sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay in shaqooyin ay qaban lahaayeen Soomaalida farsamayaqaano ajaanib ah dalka dibadiisa looga keeno qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka mustaqbal hagaag daawade haatan ku soo dhawow warkii oo intaasi ka xog balaaran Muqdisho waxa lagu qabtay shir wada tashi ah oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya sida ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo xubno wasiir ah kuwaas oo ka soo jeeda gobolada waqooyi ee dalka gaar ahaan Somaliland arrimaha ku saabsan doorashooyinka ayaa shirkaasi lagu qaada dhigay sida xogta warkan ay ku eegayso wariyahayaga Zamzam Maxamed Cali waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu qabtay shirka wada tashiga arrimaha doorashooyinka ee gobolada waqooyi ee Somaliland oo sidoo kale lagu taageeray guddiga doorashooyinka Soomaaliya waxaa shirkaasi ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiiro ka tirsan xukuumadda xildhibaano iyo siyaasiyiin kale Mahdi Maxamed Guleed Qadar ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shirkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay diyaar u yihiin qabashada doorashada iyo sidii uu u dhaqan gali lahaa jadwalka doorashooyinka ee ay ku heshiiyeen madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedyada dalka walaalayaal ijiid aan ku jiiday waa gacmo daalise iska daayo doorashaanu diyaar u nahay kaalaya walaalihiin baan nahay marba qofka Soomaaliyeed markuu musharaxa qiimeeyo ee uu yiraahdo warkeeba uu khudbad wanaagsan iyo annagu madaxweyne farmaajo aan jecelayn ma soo noqdee keeba dalka hore u wadi karay xodxodashadu waa halkeeda oo waxaad xodan kartaan oo waa la hadli kartaan laakiin haddii aad xuma ka tagto iska fogeysi waxaynu diyaar u nahay doorasho waxaynu diyaar u nahay in doorasho loo dareero oo aynu istooranno laguna kala nabad galo waayo 4 sanadeed markay dhamaadaan waa in tartan la galaa doorasho la galaa murankaasi doorashadii buu dib u dhigaya taa macnaheedu ma waxay tahay doorasho diyaar uma yihiin dib hal la igu dhigo ma waqtigeedeen ku dhacaysaa doorashada waqtigeedeen ku qabanaynaa waa ka shaqeynaynaa haday tabasha jirto oo aad leedahay qof iyo 2 iyo 3 baan dareen ka qaba diyaar baa loo yahay in lagu dhageysto oo la yiraahdo qof iyo 2 iyo 3 bal hal la eego hadda meel fiican bay maraysaa guddida shalay waa istooratay gudoomiye iyo ku-xigeen bay doorteen waxaa loo dhaqaaqayaa jadwalkii inay diyaariyaan in tartan iyo doorasho loo diyaar garoobo loo dareero yaan la idin jahawareerin dhinaca kale wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube wasiirka wasaaradda dastuurka Saalax Ahmed Jaamac wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beele ayaa madasha shirkaasi ka hadlay waxa ayna ku dheeraadeen ka hadalka arrimaha doorashooyinka iyo sida ay muhiim u tahay in lagu qanco guddiga doorashada ee ay magacawday dawladda federaalka Soomaaliya من ragga doorashooyinkii dalka ugu sareeyay soo qabtay oo loo soo qashado guddi sameeynaya wala xarako walahan waxaan soo leeyahay dawladuhu waxay sharciga u samaystaan oo dalmaro haddii dawladnimadu sharci weydana fawdadii aynu soo marnay baa dhici karta qof raba dunida ee fawda dhacdo oo dawladnimada Soomaaliyeed xariiqa gaadaan ma jirto wali digaya waxaan uga digayaa fawdada dalkan muddo ka soo shaqeynay waxaan arkaynaa dalkani inaanu kala maarmeyn baan arkaynaa inuu meel u socdo jihaystay baan arkaynaa dalkani horaa u socday qaniyada hoy ka daayay idhaan seebri dhawi dalkani horaa u socday qaniyada hoy ka daa kada qaniyada mid kala jirto la yiraahdo lugta waxay jiidayaan waxba meel baad fuul isleedahay qaar ba hoosta fadhiya markaas ay ku soo jiidayaan
بريها الدنباء رجع قار مركا يحكمت بكتشران وحول بأورنشر وصلية فرض أيوم بالبلد يرد حياة وحيلي واحد وخديه مركا وإذا هديها تعدي هو أنا كعوني أنا كعيدي قاركود وبسيقوا لي فارنتو قار أفر سنين مدينه وحرا لغاية على دولة الربلة بسونا هو إنه إلهي وحكسيه بل إنه يوجد عينينا إنه إلهي حق درنسيه وحونا فلنا الدوان إنه بحث ودن بلارن كسو بير الدوانان shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee gobolada waqooyi ee Somaliland laguna taageerayo gudiyada doorashooyinka Soomaaliya ee maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku soo beegmayaa xilli gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 21 November 2020 magacaabay xubnaha gudiga hirgelinta doorashada dadban ee 2021 ee gobolada waqooyi ee Somaliland Samson Maxamed Ali Mustaqbal Muqdisho madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxda dawlad goboleedyada dalka oo ay wali ku dhiman tahay gudiga doorashooyinku inay si degdeg ah u soo magacaabaan gudigaas si loo ambaqaado howlaha shaqo ee ku saabsan doorashada dalka sidoo kale Jubbaland oo hadashayna waxa ay sheegeen in shuruudo ay ku xiran tahay in deegaanadaasi doorasho ay ka dhacdo xilli Axmed Madoobe uu ku adkeysanayo in gedo aan doorasho lagu qabanayn inta laga soo saarayo ciidamada ay dawladdu halkaasi geysay xogta warkaas waxa isku soo koobaya wariyahayaga Mawlid Maclin Aadam madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in dawladdiisa ay ka go'an tahay qabashada doorashada 2020-2021 oo heshiis ay ka gaareen madaxda dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada dalka maamul goboleedyada dhiman inay soo dhameystiraan gudiyada doorashada waxa uu ugu baaqay in sida ugu degdegsiyaha badan ay ku soo magacaabaan xubnaha matalaya maamul goboleedyada ka dhiman inay soo magacaabaan gudiyada doorashada waxa uu ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo gudbiyaan xubnaha matalaya maamulka doorashada 2021 xukuumadda Soomaaliya waxa uu u jeediyay inay daba gasho habraaca lagu heshiiyay si loo dhaqan geliyo doorashada maadaama waqtiga dhiman uu aad u kooban yahay sidaas awgeedna waxa uu faray inay u dhaqdhaqaaqaan hawshaas madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dhanka dawladda shaqada inteeda badan ay ka soo dhamaatay balse qaybaha ku harsan maamul goboleedyada qaar uu ku adkaynayo inay soo gudbiyaan si loo dhaqan geliyo heshiiskii wadajirka ahaa ee wada ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa naga go'an inaan si buuxda u fulino heshiiskii doorashada iyadoo laga fogaanayo dib u dhac ku yimaada xilliga doorashada sidaas darteed waxa aan dawlad goboleedyada aan wali soo dhameystirin xubnaha ay ku leeyihiin gudiga hirgelinta doorashooyinka ugu baaqaya in ay ka shaqeeyaan sidii loo dhameyn lahaa qodobada iyo habraaci lagu heshiiyay aniga oo rajeynaya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo magacaabi doonaan qaybta ku hartay sidaasi waxa yiri madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhinaca kale dawlad goboleedka Jubbaland oo war-saxaafadeed ka soo saartay arrimaha doorashooyinka dalka xaaladda kala guurka ah ee dalka ayaa ku celisay in dawladda federaalka ay faragelin ku hayso maamulkooda gaar ahaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dawlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in heshiiskii doorashada ay ahayd in doorashada lagu qabto 11 goobood oo kala ah min 2 goobood oo dawlad goboleedyada dalka ah iyo gobolka Banaadir Jubbaland ayaa dalbatay in gacanteeda lagu soo celiyo maamulka garsoorka halkaas oo ay ka taliyaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo isugu jira militariga iyo nabad sugidda Soomaaliya sidoo kale Jubbaland waxa ay sheegtay in aysan doorasho ka qaban karin gobolka Gedo oo ay tilmaantay in ay tahay goob sharciya kala dambeyn aan uga jirin isla markaana ay gacanta ku hayaan ciidamo ka amar qaata shakhsiyaad sida lagu yiri qoraal ka soo baxay dawlad goboleedka Jubbaland ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir gudoomiyay kulan looga hadlayay adkeynta iyo dirdirgelinta amaanka dekada Muqdisho kulanka waxa ka qayb galay wasiiro ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan wasiirka wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradaha waxay kormeereen qaybaha kala duwan ee shaqada dekada Muqdisho ugu dambeyntiina waxa kulankooda lagu qaada dhigay sida loo adkeyn karo amniga dekada Muqdisho howlaha dekada ay qabanaysana loo dardargelin lahaa
ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in shaqooyin badan oo ay qaban lahaayeen dadka Soomaalida dibadda looga keeno farsamayaqaano ajaanib ah kuwaas oo qabta fursadihii shaqo oo ay Soomaalidu ka faa'iideysan lahaayeen xilli shaqo la'aan baahsani ay hayso qayb ahaan bulshada Soomaaliyeed sida xogta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Guuleed Sabriye. wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ka hadla shaqo la'aanta haysata dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa sheegay inay tahay wax aan la aqbali karin in shaqooyin ay qaban karaan dhalinyarada Soomaaliyeed loo dhiibo dad ajaanib ah sida uu hadalka u dhigay. wasiir Jamaal ayaa sheegay in dalka ay joogaan farsamayaqaano Soomaali ah kuwaas oo aan shaqo haysan taas beddelkeedana farsamayaqaano ajaanib ah dibadda looga keeno shaqooyin fudfudud isagoo tusaale ahaan u soo qaatay ajaanibta ku sugan xarunta xalane ee magaalada Muqdisho. waxa uu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaaliyeed in looga baahan yahay inay shaqo u abuuraan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka. qof kasta oo Soomaali 27 maalmood ayaan wadanka wareegaynay oo xog ka ururinayna oo weydiinaynay waxyaalaha miyadaha dadka Soomaaliyeed. amniga marka laga yimaado shaqo la'aantu waxay ahayd number 2 oo number 3 waan fahmi kartaan wadankeena shaqaalaha dawladdu waa dhowr kun dadka inta badan mar walba dawladdu ma shaqo mas'uuliyad ganacsigaasiya ganacsigeena oo ogtiin xaaladdu ku sugan waxaan u baahanahay inaan fikirno oo la nimaano falsafad iyo maskax aan shaqo uga abuurin dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadanka jooga haddaynu abuuri weyno shaqo keeni weyno waxaynu horiyaa laba option wey kow dhalinyarada inay noqdaan dhalinyaro ay soo jiitaan dadka xaq jirka dadka wadanka rabshadaha ka wada iyo inay iska tahriibaan. shacabka Soomaaliyeed oo u badan dhalinyaro hay'adaha dawladdu awoodoodu yar tahay amni xumada kaabiyaasha dhaqaalaha oo burbursan iyo fursado badan oo shaqo aan jirin ayaa ka dhigtay dhalinyaro badan kuwa shaqo la'aan ah ama ku shaqeeya xaalad adag. Guuleed Sabriye, Mustaqbal TV. guud ahaan daawade waa inaga intaas warkii oo idinkaga imaanaya Mustaqbal TV aniga ayaa idin waramayo oo Nasrina idinku soo waad ku maadsantiin daawashadii la socodka warkayaga sidaas iyo nabadgelyo.